الكنى والحقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكنى والحقيقة. برنامج كمان تكفلوني يا واحد نغنيا khudbad xalay uu jeediyey eges wasiir cabdillaahi maxamed daahir xukuse khudbadaas oo qodobo muhiima uu kaga hadlay ayaan doonayaan ka faalloodo inta aanan ka faalloonnin waxaan doonayaa in khudbaddii cabdilaahi idiin dhegeysiiyo ku soo dhowaa cabdulaahi aniguma jecli marka muuse la maagayo kama helo lakiin waan jecelahay marka cabdiramaan ciraammaanao waxaan doonayaa inaan musharaxayga wanaagiisa sheego aniga oo aan bini aadmi kale waxba u dhimaynin laakiin xaq waynu u leenahay dowladnimada iyo xilka la inoo hayo inaynu kula xisaabtano wixii aynu qawadnana aynu sheegno innagoo akhlaaqiyaadka dhaqanka iyo kuwa diinta iyo kuwa inaga dhexeeyaba ilaalinayno waan hubaa wakhti baa la gaadhay anigu kulmiye waxaan ku dhawaaqay inaan ka baxay sababta waan sheegay iminkana waan ku celinayaa iyadoo fudud wuu gaboobay xisbigaas wakhtigiisiina wuu qaatay wixii uu qaban karayay wuu qabtay waxaa iminka ku soo yaraanaysaa curinta cusub dalkuna wuxuu u baahan yahay wax boorka ka jafay iminka oo kor u hinjiya adcabdlaahiadhegeysaten alay markii aan dhegeystay runtii aadbaan ugu quslay aanan dee ka filayno waan laka arkayo dadku isba yaqaano intan wanaagga lagu jiray talada lahaye eewaxbaa demagaranayso lakiin marka banaanka layska hele taladii iyo kursigii iyo wixii ay meesha ka maqan yihiin ayaa qofka qiimihiisii soo baxaya cabdillaahi dhowr qodobba alay ka hadlay dhowrkii qodobbalasuu taagaya waana saxaya flagaado kale iyo ceeb kale inaga reebban cabdillaahi waxau ka hadlay oo uu yidhi siyaasaddii iyo taladii ayuu ka dhigay ammaan iyo cay wuxu dhi muuse bixina amaa cay maayo cabdiraxmaan ana musharaxaygina waan ammaanayaa buuri siyaasaddii labaatanka sanadood ku soo jira cabdillaahi inta ka badan waxay la tahay inaanu khabrad ka helin siyaasaddu waa taladii mustaqbalkeenna iyo guryaheenna iyo caruurteena iyo dalkeenna ragga u soo bambaxay ee siyaasiyinta sheeganaya ee maskabyada qabanaya ee asxaabta gelayaana waa qaar u soo bambaxay inay wax soo kordhinayaan oo ay talinayaan ey umadda u talinayaan waxay isku hayaanna waa taladii ummadda in taladii ummadda la isku hayay ammaan iyo cay laga dhigaana de waa mid aad waa meel aad u hooseysa buuda cabdillaahi sawir khaldan buu bixiyey talada ragga u tartamaya ee isku haya qofka midna inuu ku dhaliilo ficilkiisa iyo wuxuu samaynayo iyo siduu waxu wado mid walba mas-uuliyaddiisa labadu mas-uul bay hayaan mucaaridkuna mas-uuliyad buu hayaa muxaafidkuna mas-uuliyad buu hayaa waxaana mid walba lagu qiimanayaa ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo wax uu wado waxa saxa in ka muxaafidka ah ee aada la joogtay wixii uu qarribayo ama taladiisa halka uu qaldayo aad sheegto xalkeediina aad sheegto ka kale wuxuu kaga wanaagsanyeyna aad sheegto sida saxdii wo sidaa laakiin ammaaniyo cay ma aha ammaaniyo caydu waa darajo hoosaysa waa hadalladii ay ku hadli jireen dadka magaranaysaa aan talada ehelka u ahayn ama aan wax badan ogeyn dee ammaantu dumarkaa la soo kareystay xafladaha iyo aroosyada iyo gaafafka iyo a kacay dhiiga ay kacay ay hoobalay haddaba ee dadka ammaana ee lacagta ku qaata dee kuwaas ayay noqonayaan amaant maxaa tala iyo isu keenay iyo nin dhanoo wasiiray inuu sidaa u hadlo waxay la tahay hadalkaasi waa mid aad u caban oon lagaa filay tala iyo amaan yacayshaqaiskuma leh oo taladu maaha iyo siyaasaddu ammaan yacay muuseo la amaano iyo cabdiraxmaano la amaano ama muuseo la caayo ama cabdiraxmaan oo la caayo maaha waa in laga hadlaa waxaad si soconaya halkaas waan ku saxayaa e liqbaan lee cabdillaahu qodobka labaad ayaad cabdillaahu ka hadashay in ader waxa u haa waxaad ka hadashay xisbiga waan ka baxay baa tiri horena waan u sheegay imikana waan ku celinayaa e sababtaan uga baxay baan idiin sheegaya sababtii sugaya ayaa tiri sababtu waxa weyaan wuu gaboobey aad baan runtii uu qoslay dadka inta dhegeysataan dee w qoslayaa o hadal iyona itaa carurta aan lagu sheekeyn karin xisbiga gaboobaa waa darajo dalkaad xali ka qudbadaynaysa ingiriiska malaawar baanad ka hayni oodee adduunka lama socotiday labada xisbiya ugu waaweyn eekan shaqaalaha ama leibrka iyo kan kale konservativeka labadaba waxaa laabuur la aasaasay midna kun iyo sagaal sideed boqol iyo labaiyo sodonkii midna kun iyo sideed boqol iyo sadex iyo sideetankii maantana woa ku aha shaqeynaya ee cerka maraya la yaqaano waa la iska dhexlay galbeedka oo dhan asxaabta ka jirtaana saasou badanyin oo waqtigoodu u dheerayay xisbiga wqtigiisu dheerayeybaa ayaa ka lamajeerta ah ee la ammaano ah ka waktigiisu gaabtay ee dhinta ama dhecisa dhe dheciska noqdaa ayaa ah ka magaranaysaa dee de wax laga sheegi karo marka ubside down ama ovasitkibaad u fikirtayoo sidii maqluubka ahayd ayaad arrintiiba u dhigtay taasina waxayna tusaysaa inaanad siyaasaddii labaatanka sanadoo ku jirtay waxba aanad ka faayiday adduunyo aad ka urursatay mooyaane khibrad kale iyo arrin kale iyo wax maanta kaa buuxo adumadda u sheegi karta inaanay kugu jirin badnou sheegta yaa cerku uu hooseeyaa dhulkuna wuu sarreeyaa nin yiri oo kalubat waxaa kuu kalifayaana doqon ma tihid oon waan kuogoyan adna cashayn laakiin run baanaa shegeyrunadka wereegeysaa waxaad uga tagtay waad garanaysaa anna waan garanayaa dadkuna way garanayaan waxaad uga tagtay hebel kursigaga kei axmed torre kursiga ga kaci iyo wasiir ga dhig ilain xil loobad haystaad bishaar ku qaato oo adigii segii inad bisaar qaatee waad ka weydey waa lagaa dhigi waaya kaasaad kka tagtay nin la yidhaahdo kujare oo xisbiga waddani ku jira oo fariida ayaa maalin la wareystay waxaa lagu yihi muse bixi wa adigi dhisaya mxaad uga tagtay runtii iyo xaqiiqdii buu sheegay anugu ma oranayo khalad iyo sax imika ka dhigma hadalkiisa lakiin sidii saxda ahayd ee toosnayd xaqiiqda hayd jirtay ayuu sheegay ninkaas wuu d muuse b kursiga gu weyndoonay anaguna kuweyr ban doonnu dee waanu ka weyn waanuridn gee xaqiidu wt sidaaku jira inaaduhadashaabay ad il dadukl garwadgaraso waaadk adlys waalagu famyaa hadii aad ka leexato runtan duqniimay <ion> dhashaayoo qofkuu carra beelayaa <Bond> hag hagu yeelanayaa waxaan magaranaysaa loo quuri aan loo quurahayn oo dee jercsan busi jerecsan buu u hadlayaa waxaa halkaa kula galay gaboga waa runta aad ka wareegiyso runta inaad sheegto ayaa kuu fiicnay wixii ka dambaysan wxan kologugula talin lahaa runta sheeg si hadalkaaga u toos toosnaado oo aanad u carrabeelin xisbiga wadani eed kulmiye ee aada ka tagtay markaynu reer ahaan ka wada hadlayno waxba kumayna darsan oo mucaarad baynu hayn dee mid baa joogay halkan aynu codkeena siino gadaalla waxaa soo baxay wadanio baaqiga soo haray qaata kulmiye wuxuu inaga helayy faraguudkood ba ahayd waxba adoon ku darsan oo aan sheerka ku darsan waxba oo aan hal cod ku darsan oo weliba ardaagaagunan waba ku darsan ayaad wasiir ku hesha kuwii ku darsadayna aad ka qaaday ee wax ku darsaday waa lagugu daba socday waad ku macaashtay horena waanu shegay waan kugu celinayaa waxba kugumey duxintii hore bal inay tani kugu duxdaan eegayaaeh waad ku macaashto adigaa mafaatiixda lulaya ee aqalada kareeya danaarjirduxsun kuma dhalin xaaji cali bootana kuma dhalin oo hanti aad dhexashay ma aha cabdullaah waa taa nyo waba ku darsan aad ku heshay inaad sidaaabehayd waar wixii aan bartay iyo kursigii aan doontay baa lay diiday ood sidaa u hadasho ninkaa la oran jiray ku jare ee gabayaga haddii kalood runta ka wareegeysana inaadiska aamustaabeahad labadaaan midma ahayn qniimo maad halndqoniimo o aan qiraya inad dhalan laakiin marka runta laga leexdo doqonim kula gelaysa waxaan ku odhan lahaa cabdillaaho inaad xisaabtaa wa wanaagsan dowladnimada waxaa lagu qaybsadaa ardaayo labaatan sannadood reerkaad hortaagnayd maanta kuwa hortaagan inaad tidraahdo xaquma laha ee anigaa kaga xaqleh oo ku xisaablaan waxaanun ku odhan lahaa war wuxii ilaahay kaa siiyo hore si kastaba ha kugu soo galaaneh maamulo wixii aad ka hadlaysana ee dambena hom weyngaaga adoo ka soo shaqeeyey oo ka fikray in aadeer hadal ninka jaamac shabeel laydhaa isagaba saaxiibbaanu hay uu ka maqan yahay xisbiga kulmiye tacabkaaga ka badanna uu ka galay habeenna fijaankuma cabin maanta wax kasta hadduu ku hadlo oo jaamac shabeel u wax kasta ku hadlo ninka u jawaabayaameh xaqbaleeyu alcarado kastu ku hadlo because tacabku geliya baan ogaa in lagu dul qaataabahe xitaa hadu qaldamay isagaa kaaga tacab badnaa adiga cidi ku garaab mayso waxaanad weligaa hesheyn baad ku heshay dee bacbistirna kuma furayn jirde xuseenna kuma dhalin iyo xaajacali bootaan oomaad dhaxrin hanti waxaad haysataan waa wixii aad ku heshay dowladdaah inadeaer wxan ku odhan lahaa wixii dambeed ka hadlayso adoo ka fikiray ka hadal haddaad laakiin la timaaddo hebel baan ammaaniya iye hebelbaan caayiya iyo xisbiguugu gaboobay dee ogow dadkan aad u warramaysa ee masaakiinta ah inaanay ahayn sheekadu gaarayn adduunka o dhan ay gaarhayso oo la qoslayo oo la yaabayo oo ay adiga kugu soo noqonayso ka fikir cabdillahi wixi dambeedku hadleysa inader aad baan u kuu salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wbarakaatu